هرجيس الصومالي لان واحد دوانها كتاعنا بوق فربضن مظاهرات أيام واحد ديجي إسكو صباحية بلارنا إسقوي ميت دتك الشعب كا هرجيس أي ولبا ديجانا كلا دعاء ببلدا وقوي الصومالي لان حزبية معارض كايا واحد قد ودي دينهن مدة كرسي الشجان إن أوضو أما أي وضع حكومة دا مصبيحي مركا أو هجامين أيو إسكو دعية فربضن أيام دعاء qamiistii aan ka soo gudubnay dad baa dhintay kuwa kala dhaawac ayaa soo gaaray cusbitaalada ayaa la geeyay Muuse Biixi madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhamaanayay Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in ay mas'uul ka yihiin gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka qalalaasihii marka ka dhacay deegaanada mudaharaadada isugu yimaadeen dhinaca kale hadii aynu eegno Cabdiraxmaan Cirro iyo Faisal Cali Waraabe oo ah xisbiyada mucaaradka oo ka soo horjeeda Muuse Biixi ayaa qudhoodu xukuumadda dusha kaga tuuray in ay si bareer ah u laysay dad shacaba Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa sir saxaafadeed qabtay ku sheegay in ciidamo laga keenay Muqdisho waa sida hadalka uu dhigay Cabdiraxmaan Cirro uu ka dejiyay Soomaaliland si qalalaasa halka uga dhigo doorashada waqtigeedu ayaa gabagaba ah maxaa Soomaaliland xilligan ku soo beegay in xabad la isku adeegsado saddon sano oo dimuqraadiyadda Soomaaliland ay sheegatay ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid sii dhamaanaysa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud fariin u diray Soomaaliland waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan dimuqraadiyadii ay sheegteen oo in ay isku tanaasulaan ah wada hadalna ay sameeyaan xaaladda Soomaaliland waa sidee waxaa nagu soo biiraya dhowaan wariyaal ku sugan Hargeysa iyo Burco sidoo kale Mareykan waxaa jooga Maxamuud Musharraf oo aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasadana aad ugu faallooda Maxamuud haddaad imaqlayso mudan aad baan kuu soo dhaweynaya waa inoo farxad inaad barnaamijka nagala qayb qaadato xaaladda Soomaaliland xilligan xabadda isku beddeshay xaaladeedu maxaan ku qiyaasi karnaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa radio tv shabeelle TV and radio runtii arrinta Soomaaliland ka taagan walwal badan bay leedahay arrintan hadda gacanka hadalka isu beddeshay ay u muuqato inay faraha ka baxday waxa ugu weyn oo hadda saldhigga u ah ama keenay waxa weeye madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo waqtigiisii uu dhamaaday inuu doorasho waddanka geliyana oo doorasho uu qabtana aad uga warwareegaya oo diidan xisbiyada mucaaradka in ay leeyihiin waddanka waa inay doorasho madaxweyne ay ka dhacdo isaguna uu diidan yahay doorashadaasi inay dhacdo isagoo arrimo kale u sababaynaya marka isku horimaadka ugu weyn iyo xiisadda hadda taagan waxay ka dhalatay ismariwaaga siyaasadeed ee ku aadan in madaxweynuhu uu ka baaqsaday in uu maadaama xilkiisii uu dhammaaday inuu doorasho waddanka ka qabto November ayaa waqtiga Muuse Biixi uu ku egyahay sida hadda taariikhdu ay sheegayso ayna sheegayaan xisbiyada mucaaradka nimanka hogaaminaya haddii waqtiga lagu simo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo wada hadalna lala sameeyo miyaysan habooneyn taa beddelkeedana qori la qaato soo dhibaatada hadda dhalatay midka xaq jirta lama filayo Maxamuud horta dhibaatada ugu weyn Caliyo waxa weeye meesha taalla waxa weeye Muusena waxaad moodaa nooc daliila buu haystaa oo uu leeyahay waa sharci dhinaca kale ee xisbiyada mucaaradkiina waxay haystaan sharci kale marka arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye shantii saraba sharcigu waxa weeye in madaxweynaha markaa jooga uu doorasho qabto marka waxaa jira haddii sharci kale iyana waxaa jira ah isaguna sheegaya 10 sano oo kasta in xisbiyada la furo oo xisbiyada dadku ay u tartamaan oo xisbiyadii hore ee jiray hadday soo noqonayaan iyo haddii kuwo kale oo dad chaanis la siinayo marka tartan xisbiyada la galo marka waxaad moodaa 10 sano ee xisbiyada la furi lahaa iyo doorashadii waddanka laga qaban lahaa oo 5 sano ay ka buuxsantay madaxweyne Muuse Biixi labadiiba isku dul dhacay oo isku waqti noqday taasna marka waxay keentay maadaama labadii ay isku dul dhaceen sharcigu marka wuxuu sheegayaa hadday isku dul dhacaan oo labadu isku waqti ay noqdaan in lix bilood lasoo hormariyo doorashada xisbiyada kabacdina la qabto doorashadii madaxweynaha waa arrinta madaxweynuhu uu ku doodayo iyaguna waxay ku doodayaan maadaama December ay tahay
doorashadii xisbiyadu ay dhacayaan oo sanadkan aynu ku jirno November oo bisha 12-aadna la rabo in doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo, waa inaad doorashadii madaxweynaha aad riddaa oo soo hormaraysaa November, kabacdina markaa tii xisbiyada markaa loo gudba. Marka waxaad moodaa arintaasoo qoloba si ay u fasirayso oo qoloba meesha ay rabto ay la aadayso, laakiin qoladan mucaaradka ah aragtidoodu ay aad iyo aad u xooggan tahay sharciyan marka la eego, ayaad waxaad moodaa muusara inuu mid kale agdhigay. Marka labada laysku soo duubo, arrinta ugu weyne meesha taallaa waa ta. Tan kale aad weydiisay ee ah intuu qori laysku qaadan lahaa, yes, mucaaradku waxyaabo badan bay isku dayeen, wadahadallo isku dayeen, guddiyey u saareen. Guddiyada waxaa ka mid ahaa oo ay weliba kalsooni siiyeen guddi ganacsato iyo aqoonyahano iyo siyaasiyiin iyo nin garbood iyo dadkii lagu tuhmayey iyo culimo lagu tuhmayey waxgarad oo dhan, ugaasiyaha ka mid ahaa, kalsooni bay siiyeen oo in la dhex galo qoladan mucaaradka ah mar walba iyagu way rabeen. Laakiin qofka waxba ka socon la'yihiin waa xaggan xukuumadda iyo muuse waayahay. Musharaf, waa mahadsan tahay. Xabadaa dhacday khamiistii, dad baa dhintay, tirada 6 qof aan hadda nagu maqaala, dhaawac fara badan baa jira, hantiyaa burburtay. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in ay qabanayaan mudaaharaad ama isku soo bax silmi ah oo nabadgelyo ah. Xukuumaddiiyaa qori kala hortagtay oo xabad ku furtay noolnool, dadna dishay. Eedda yaa qaadanaya dadka dhintay, Musharafow? Yaa eeddeeda qaadanaya? wallaahi anigu waxaan u arkaa eedda waxaa qaadanaya mar walba dowladda iyo xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixe ayaa eedda qaadanaysa. Kow, iyagaa waddankii madaxweyne ka ah, iyagaa ciidamadii qalabka sidee iyo militarigii iyo boliiskiiba gacantooda ay ku jiraan oo amarkooda ay ku shaqaynayaan, iyagaa waxay diidan yihiin in waddanka ay ka dhacdo doorashadii ay ka dhacdo loo muddaysnaa. Waxay kaloo xukuumaddu diidan tahay in bannaanbax nabadgelyo uu dhaco oo qoladan mucaaradka ahi ay ku muujinayaan diidmadooda iyagu, maadaama wax kale ayna haysan, gacantana ayna waxba ugu jirin. Waxa keliya ay ku soo bandhigi karaan shucuurtooda waxa weeye iyagoo shacabka la qaybsada in isu soo bax nabadgelyo la dhigo. Marka isu soo bixii nabadgelyana wuu hortaagan yahay. Dhibaatada aad maqasheena la wada arkay baa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba. Marka mas-uuliyadda waxa qaadanaya oo mar walba ay tahay inuu waddanka xal u raadiyo arrimahan ismariwaaga ahna uu sidii looga gudbi lahaa uu keeno waa xukuumadda. Xukuumaddana laba nin oo askar ah baa isaga hooseeya, nina wasiirka arrimaha gudaha, nina waa madaxweynaha. Marka waxaad moodaa dhinacan gorgortanka iyo wadaxaajoodka iyo isu soo dhawaashahaba inay luuqadooda ka mid ahayn oo arrinta ay u arkaan inay xabad wax ku socodsiiyaan. Haddii sida aad sheegtay Musharaf, xilligii la joogo 10 sano kadibba in xisbiyada la furo, Muuse Biixe goor muu rabaa doorashada inuu qabto? Muuse Biixe sida ka cad hadallada ka soo yeedhaya ama fariimaha uu dirayo oo xoogaal badani ay sheegayaan, wuxuu doonayaa 2 sano oo kororsiimo ah inuu ku darsado. Arrintaana ay u fududeeyaan qoladan guurtida ah oo iyaguna 3 sano meesha iska fadhiyey oo iyaguna raba inay ku darsadaan. Marka hadday ku darsi noqotana qoladaasa aad active u ah oo howlaha ku shaqale. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inuu xanibayo dhammaan waxyaabihii lagaga gudbi lahaa ismariwaagan, waayo commissionkii xitaa doorashada qaban lahaa wuxuu ku soo daray niman isaga garabkiisa u badan oo mucaaradku ay diideen. Marka waxaad moodaa ama commissionkii doorashooyinka aan meesha oolin ha noqdo oo uu siyaasadeeyey, ama dhinacan kale oo doorashadii uu diidan yahay ha noqdo, ama gacanka hadalka iyo arrimahan uu foriska u isticmaalaya ha noqoto, waxaan oo dhan marka isku soo waxaysa waxay ka muuqda madaxweynaha in uu doonayo 2 sano oo cusub oo uu ku darsado, isagoo qiil ka dhiganaya madaxweynayaashii igu horreeyaba way ku darsadeen. Waayahay, dad baa jiray, guddiyaa jiray, ku dhex jiray, ku kala dhex jiray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse markaa uu hogaaminayo, ganacsatadii lahaa, qaybo ka mid ah guurtidii, aaway wadahadalkii xaguu ku dambeeyey Maxamuud markaad dib u eegto? Wadahadalkaas wuu jiray, waa la galay, dad badan oo bulshada dhexdeeda lagu ixtiraamo oo qaybaha bulshada ka mid abaa hawshaa galay, mucaaradku kalsooni way siiyeen sidaan sheegay. Marka wuxuu ku dambeeyey wadahadalkii dhinacii xukuumadda buu ka socon waayey inay kalsooni siiyaan guddigaa la magacaabay, wax xal ahna waa laga waayey. Jawaabta ay soo celiyeenna waxay ahayd
إن موسى ريد والبا يشانل والبا أو لغو وضحاد للها أو نبتقليو أو اسكو سودواش أو دعي لها انتي أودان إنو ديدي ماشا ناكا ساري مركا واحد مودا قدقا سيحادة إنين أكتف أهين أما أرنتو دي ماشا أيكا بحضي ديب نو حسوسي مشرف صومالي لان دورو شوين كلا دودوانا كسودعي سيلانيا أقودن بيي أو بدلي موسى بيحي وقتي يدا دورو شادا مركا أي دوادان مظاهرات يا دعي جري قيبة كاميدا miya dibnu xusuusin karta doorasho waqti kororsi madaxweynayaashii la soo dhaafay ay sameeyeen rabshad noocan ay ka dhalatay dadna ay ku dhinteen runtii muddo kororsigu wuu dhacay mar walba oo dawladdi Siilaanyo wuu dhacay laba sano loogu daray dawladdi Daahir Riyaale ka ahayn iyadana waa lagu daray laakiin meesha maanta ay wax marayaan iyo dhimashadan iyo dhaawacan iyo noocan horey looma arag waxaadna moodaa arrin ugub oo ku cusub saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland dad banaan baxaya oo waliba xisbiyo ay isu soo saareen oo doonaya shucuurtooda inay ku muujiyaan gobolladan bariga iyo arrintani way ka dhici jireen iyo gobolladan kale ee marka la gaaro oo iyaga arrin kale oo arrintoodu ahay laakiin caasimadda marka laga hadlayo arrin noocan ah oo intaas oo qof ku dhimato dawladdana ugu horeysay muddo kororsiguna wuu jiray waan lagu darsan jiray laakiin xaaladaha la qabadsiin jiray iyo xaaladda uu qabadsiinayo xukuumadda hadda taagan ayaa kala duwan oo arrimo abaara ay ka mid yihiin iyo baa awl arrimo siyaabo noocaas ay u dhici jireen marka waxaad moodaa xukuumaddan nooca hadda ay wax u wado inda adeeg iyo diidmo iyo in wax walba lagala quustay hadda khudbada shalay aad dhageysanayseen madaxweyne Muuse Biixi arrin lala yaabaa waxay ahay wuxuu rabaa inuu u sheego guddoomiyaha xisbiga wadane Cabdiraxmaan Cirro in Cirro uuna waxba ku diidanayna dhibaatada meesha ka jirta ay xirsi tahay oo uu u ogolaaday inuu guddoomiye ka noqdo xisbiga wadane marka waxaad moodaysay madaxweynaha xifiiltan gaar ah inuu ka dhaxeeyaba xirsi Xaaji Cali oo hadda ka hor xisbiga kulmiye ka baxay aadna u diiday musharaxnimadii iyo guddoomiyenimadii Muuse Biixi marka waxaad moodaa inuuba madaxweynuhu leeyahay sidee buu Cabdiraxmaan Cirro u ogolaaday in xirsi uu xisbiga ka noqdo guddoomiye marka waxaad moodaa arrimuhu inay meelo badan ay soo suran yihiin badan waayahay siyaasadda iyo maamulka Soomaaliland xilki isku dhiibayay maxay wajiga oo hadda u sameynaysaa in 30 sano oo dimuqraadiyad ah wada hadal la galo waqti hadal kororsada laakiin in miiska wada hadalka la wada fadhiisto bedelkeed xukuumadda Muuse Biixi inta qori adeegsada dad laayo siyaasadda Soomaaliland caalamkii Soomaalida kale ee Soomaaliland ka baxsan maxay tuseysaa musharraf wallahi horta siyaasadda Soomaaliland ka jirta waxaa la yiraahdaa ama adduunku markuu wax ka qorayo ama dadka Soomaalida ahiba ay arintaas siyaasadda u dhuun daloola ay ka hadlayaan waxaa la yiraahdaa dimuqraadiyad qabiileysan marka waxaad moodaa qabiilkiiba aad iyo aad active oo ah oo ka sarreeya dimuqraadiyaddii dadku siday u hadlayaan markaad aragtid iyo language-ka lagu wada hadlayo iyo sida la isugu hadal celinayo waxaan oo dhami waxaad moodaa wax qabiil arintu ku bays karaysan oo dhinaci siyaasiga ha qabiilkiiba ka horreeyo aad weliba u xoogan waa qodob oo taasi waa wax la arkayo weeye arinta kale meesha taala waxa weeye Soomaaliland dhaqaale badan oo hadda haysato oo iyadu ay isku maamusha ma jiro wadamo reer galbeedaba kama dhaqaalaheeda oo Ingiriiska ayaa ka mid yihiin wadamo Scandinavian-ka iyaba dhaqaalaheeda kaba marka waxay u egtahay horeyna wax dhaqaale looga gooyay way jirtay caalamka markaa sawir xun bay ka qaadanaysaa iyadoon awalba ictiraaf Soomaaliland haysan oo caalamka ay ka haysan Soomaaliyana mid loo yaqaano inay hal wadan tahay laakiin u halgamaysay oo albaab walba u garaacaysay si ictiraaf ay ku heli lahayd 30 sano arrintan haddana waxaad moodaa Muuse inuu ku talagalayba inaan arrimahaas uu soo afxiro marka waxaad moodaa sawir aad u xun oo dictatorship ah waxaan tyrantiga la yiraahdo ayay ka bixinaysaa inuu meesha ka jiro dimuqraadiyaddii iyo wixii caalamka loo sheegi jirayna waxay noqonaysaa wax aan jirin marka dadku badanaa way ogaayeen waxa meesha ka jira laakiin Soomaaliland iyada oo oran jirtay dimuqraadiyad baana tiina waxaad moodaa hadda inay soo xidhmayso hadday arrimahan ku socdaan sida hadda wax u jira waayah waa maasan tahay maxamuudo waxaa hadlay ninka la yiraahdo Kaahin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu si cad u sheegay
إن عبد الرحمن عرو عيدا مقدشة وككيني قال لا سنة والربعين وكجل يهرجيس أي سومالي لان إجران كنا ورقبان إد كست إد بكستو كلا عن السومالي لان عردوش أوردنا لقونا الحساب تمي دانو ما يكون مقرصة لجان إد اللوجي دي عرق كاهن كتمد إن من حقيقة قص على سنيته أرد واحد مود عليه وأرمنا نذكرنا في العارية أو ذاتك إنتلاجن تيجي سل عايو إن أي حكومة دكسو ييري سواء واحد لوجو قصله حمر با لقدر أفكرين يا أما عيد ما كي ما الدين أو نكل يدا هدو عبد الرحمن عرو أي حمر كحيران أو واحد أردن حمر با لقسو أبابلي أو واحد المهشين شركة هي أنا قاضن كرين وأنا واحد حقيقة يا لوتش كذا بالآدم كو حكوفها ما آدي آد وقفك ماذا حوينها يا حكومة دا وعلقوها يستعدور الشدي أو أي كباق سنين إنا يقبطان أرنت أنا سيابة بضن بالو عدي وسير كاهن مركا واحد مودا يساق وسير ويو كل يبدي مدح تويد وحي أي تلاه هذا أمبو أخريا يا يساق إنك استوى مسؤولي دي سارنت هذا وسير كي أرمها بقذها أويها هذا لكن واحد مودا إسكو حركة أما لينكن كلا إسكو حركة يو هرقيسة إيا حمر أرنت هرقيسة سياسة دا كترتي سوچرتي سوچي تمسي سندها إنتا دورشة دا لو دي درا إن لقبتو كرورسي قال الربو إدادكي لو اللين أيو وان عدنا لو آبيالين arrimahaas lagu ma qarin karayo ee muqdisho wax laga soo abaabulo dawladda federaalka ee muqdisho joogta iyada teedi la tacaalaysa iyada arrimo badan u yaalin nabadgelyadeedii iyo sukuuradkeedii iyo maamul goboleedyadii xukuumadduna xukuumad cusub weey marka xukuumad intervention sameyn karta ama faragelin maamul ay ku sameeyso maba ahaba golihii wasiirada hadda la soo dhisay marka arrimahaas waa iska هذا هذا اللي إسكامرينا يه وعندنا أن كجد ماي نوي وسير كائن هذا الفوق وهجاك وانسنتها محمود أكوسو قبل جبينا يا حزبية المعارضة كقولوا ذو ويهض لين أو واحد شجعن إن مظاهرات كأي وذيان هبين يوم علينا أي سي وذيان هدي أي سن كلا بنين دون استحكم مدة مصبيح أي ربطه إن مذكرين أي سميسو نوفمبر ندور شدة إذا فيسو أدنى دكتور إنتي حكومة دي دوش كذا تورين هذي دبت بحن وسيس صعدا مظاهرات كان أو أي كشيءين معارضة كميت سلمي ويهاي حكومة دون أي كشيء كميت قلال صدان ويهاي شعبكو يا أم قن مشرف والله هرت السدع عليه هذا وحص صعدان مركز أركتيد قول هذا حسبي هذا معارضة كأهي هبك أجوين السكرت ويبان كأوه استعمال كراني وحوية إن الدت كصوب حي لهذان أو مظاهرات أي كعبيران شعور تودا دولة دينا والله أركايا إن دو حوية شعب كي يو دت كي حسبية دا تاجر سنة سيدا نبت جلية دا مظاهرات كأوس مينا يلي جالس يهرج دا مذكرار سك يدورش دورش دي الله الله علي أرمها سيد دت كرا كبرنا بحيا مرك تاو حد مودا بدل كيدين حبض له جو شواب يودت كيل الله ينا يود ما شذي داو واد مغشين مرك تاس وحوى يجو ويكو قصبين يهين مر والبا إنا إيش صباح إعلاميان هدي مرك حكومة دو أين بدلين بسيشن كان سياسة يدي تاجن تاي يودت كيل الله ينا يود يروت اللي بتوه إن باكر عيسى لكن أرينا يكتنا سولي كران لا أنت حل هلا يو إن أي مربو كده واقان إيش صباح إيو إن لقبت معها وين حسبية العالم كنا وانوعة أما ودمدن درس كه هنقطه أما أدون كه هنقطه مركز الربا إن حسبي وشعور تأموتيه تاجر ياشيسة وإن سنة بتجلي على يسوع صباحا قلب كاسنا وحنو مرينا شرع السمال لأن إنه كبتشرو مركز عدة دي دن يسوع صباحا نبتجلي ذا أو الباب والبصاحد داي وحكومة دموسبيح وين وهذا هدي إسكو صبيحي أو درين كحزبية معارك يكون موجينين موسى أودي ذي دارش هذه وقت جاي إن لجوق بتنا أودي ذي هدي الله صباح أنا دتك حبض لوجود جوابي يو حزبية معارككم حال لجود بون سيدي كي يليان حكومة مدة موسى بيحي ولا أريم بدن أو ألتيرناتيف أما اللي إسكو بدلان كره أي هذا اللي جفكر إياه وهلا جفكر إياه إن شروين الله قبطوب بيله الله إسكو يره waxaa laga fikirayaa in xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqaan dawlad transitional ah oo iyagu ay magacaabaan gaarsiin ah macnaha xil gaarsiin ah inta doorasho laga qabanayo iyagu awooda ay ka qaadaan muuse biixi
arrimo badan baa runtii miiska saaran oo options ah oo laga fikiraya. Wadooyin badan baana u furan. Waxaadna moodaa raggii waaweynaaya arrimaha sidaan markay u dhacaan oo kale wax ka odhan jiray in ay meesha ka baxeen odayaal badan oo Somaliland berigii hore Xaaj Cabdiwaraabe uu ka mid ahaa oo arrimahan oo kale hadda usii soo taagi jiray. Marka waxaad moodaa hadday arrimuhu sidan kusii socdaan, options badan baa mucaaradka u yaala oo ay kalsoonida kala noqonayaan xukuumaddan shirweyne ay ku qaban karaan ama dowlad xilgaarsiinaba ay ku magacaabi karaan. Marka arrimahaasina waa laga shaqaynayaa ogaanti. su-aasha ugu dambeysa musharaf haddaan kuusoo gabagabeeyo, Somaliland goboladeedu qaar ka mid ah ma waafaqsana xukuumadda iyo maamulka Somaliland guud ahaan? Aan ka soo qaato Sool oo adiga aad aqoon-yahanadeeda ka mid tahay, Sanaag, go-aankooda haddii khilaafkan uu sii socdo muxuu noqon karaa? Walaahi gobollada Somaliland oo especially gaar ahaan gobolka aan kasoo jeedo, gobollada aan kasoo jeedo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Somalilandu active aad ugama aha, way joogaan, laakiin aragtida Somaliland waa lagu kala qaybsan yahay oo qaabka ay ku yimaadeen qaab iska awooda oo iyaga iyo niman gobolladan u dhashay unbay ahayd oo ciidan ahaan ay meesha ku qabsadeen oo ku yimaadeen. Maamul kale oo Puntland la yidhaahdo ay isku hayeen wuu jiray, waa shee ka dheer weeya. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye dadku runtii awalba nidaamka Somaliland ay ku socoto iyaga ayna qaybta ka ahayn marka la eego iraadada dadka iyo rabitaankooda. Mar walba taas waa laga warhayay, wayna ka soo horjeedeen. Laakiin hadda uun sida dhacaya way jiraan dad yar oo taageerayaal ah oo meelaha ka hadlaya way jiraan, laakiin majority dadka goboladaas degan waxaad moodaa arrimahan dhacaya kumana faraxsana runtii, oo way ka xun yihiin oo khalkhal iyo nabadgelyo la-aan inay meeshii ka dhacdo cidna ugu badin mayso. Laakiin waxaad moodaa kolleyba Somaliland marka laga hadlayo goboladan waqooyiga oo wixii burco un xaggaa ka xiga bay aad active uga tahay Somaliland, meelahan military ay leeyihiin iyo unbaa jooga. Marka arrintaas un kolleyba waa arrin lagu kala qaybsan yahay. Maxamuud Xasan oo musharaf lagu magacaabo, dalka Mareykanka ayuu nagaga soo biiray falanqeeya arrimaha geeska aad ugu warqaba Somaliland xaaladeedana u dhunduleela ee dhawaanahan mudaaharaadyada iyo rabshadaha ay ka socdeen. Maxamuud Musharaf, aad baan kugu mahadcelinayaa mudane. Aad iyo aad baan kugu salaamayaa Cali, aad iyo TV shaqaalaha. Wagaag, wagaag. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Maxamuud, waxa uu nala falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyay Somaliland halka salka ay ku hayaan madaxweyne Muuse Biixi oo mucaaradka dhaleeceynaya. Mucaaradka qudhoodu xukuumadda Muuse ayay dusha kaga tuurayaan dhacdo walba iyo qalalaaso walba oo deegaanada Somaliland ka dhaca. Maxamuud Kaahin, sida aad maqlayseen ba waxa uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland dusha ayuu kaga tuuray Cabdiraxmaan Cirro ciidamadii, waa in ciidamo uu ka keenay Muqdisho qalalaasana uu ku rabo in Somaliland marka ay ka dhacdo. Waa uu beeniyay Cabdiraxmaan Cirro. Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale dhaleeceeyey, waxay sheegeen in mudaaharaadyada ay wadi doonaan, dad shacab ah dhaawacan oo isbitaalada jiifa. Golihii guurtida ayaa shakhsiyaad u booqbooqanaya dadka dhibaatada ay kasoo gaartay. Maxaa u xal ah Somaliland? Meeyey 30-kii sano ee dimuqraadiyadda Somaliland? Doorashada miyay qabsoomi doontaa? Qodobkaas ayaan falanqeynay inta aragtida barnaamij kasoo dhiibatay. Waqtiga ayaan idin saamixin inaan idin akhriyo. Intaas ayaan waqti u helay barnaamijka Xulka Shabeelle, Cali Cumar, Maxamed Cabdi, Axmed Yemeni oo isku duuban Nabad iyo Warsad.